soo dhaweeyey iyo martigeliyey dadka reer jabuutina sida oo kale walaalo aad iyo aada u qiimi badan waaye. Sida madaxweynuhu sheegay horay ayaan halkan anoo madaxweynaha u imaan jiray, meesha aan kasoo doonano talada ayay ahayd marka aan u baahano talo, welina muxuu ahaay waa halkeedii way noo tahay weli meelaan usoo tala doonano usoo ra'yi doonano markii aan culaysa qabno aan kusoo cabanno oo aan maxaan ku irahdaa war helaa tala helaa la yiriye aan halka aan xogta iyo wararka aan kasoo doonano ed halkan walaalaha reer Jabuuti guud ahaan soo dhaweynta iyo marxabeynta iyo qadarinta martigelinta ka sokowdee waa qofka bini aadamka ee adduunka ku nool shaqsiga ama nation haddii uu yahayba waxa uu bixiyaa ama hadiyada uu bixiyaa waxa ugu qaalisan waa naftiisa. Annaga dalkan iyo dadkiisa hoggaanka madaxweyne Ismaaciil naf ayaa naloo huray, dhiig ayaa naloo daadiyey, waxyaabo badan oo aada iyo aada culays badan ayaa masaalixdeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna si loo soo celiyo. Ma aha dhaqaalo qofku siiyey iyo ma aha qof maalin un meel kaa ammaanay naftiisa hayn walaal, kelmad saxa oo sida ay tahay u turjuman waay. Noola mid ma aha marka cid kale uu noola mid yahay dalkaani ma jirto. Bini aadamkuna sidiisaba iskumana qadariyo iskumana ixtiraamo waxyaabaha materialka ah, waxaa la isku ixtiraamo waxaa ugu weyn qadarinta iyo weyneynta iyo xushmadda qofka uu ku hayo. Qof ma aha Soomaali, inkastoo hal qoys ay tahay, inta af Soomaali ku hadasha meel kastoo ay joogtaba, haddana dalkan Jabuuti la yiraahdo inta Soomaali ku hadashay inta kaleba waa walaalo kudaysi mudan, siday nabadda iyo harmoniga ay ku wada nool yihiin ku wada joogaan oo dowladdooda iyo wuxuuda u ilaashanayaan. Waxyaabaha casharada inaan ka baran aan u baahnay ka mid tahay fursadna loo siiyo. Marka aada iyo aada ayaan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha iyo guud ahaan dadka reer Jabuuti meel kastoo ay joogaanba. Xalay weyneyntii la iweyneeyey iyo qadarintii la iqadariyey iyo biladdii la isiiyey runtii waxay ugu reebtay xusuus gaar ah. Xalayna yacni hurdadeyda runtii in badan oo kamida way maqneed, waxayna u maqneedna waxay ahayday wixii iyo xalay aan la kulmay iyo sidii maxaan ku irahay aanan filaynin muxuu ahay la ii weyneey. Ma marka qaarku waa isweydiiya weyneyntaan ma mudan tahan isdhahayo yaa. Marka waa mar kale madaxweynaha u mahad celinayaa, walaalaha reer Jabuuti meel kastoo ay caalamka ku nool yihiin dal iyo dibadba waa u mahad celinayaa. Dee haddaa maalin walba gacan labadaada gacmood maalin walba mid unbaad barkataay. Marka waa ka mahad celinaynaa sidaa muxuu ahaay naxariista leh. Aada iyo aada ayaa u mahadsantay maxamed aar, waa mahadsan tahay. Dee sida aan hadda hadalkayga yara koobna aan ku sheegay meeshaan muxuu ahaay Jabuuti, dee waa waxa aan sheego waa usoo tala doonanaa waa usoo ra'yi doonanaa. Marka aan ra'yi siyaasadeed ama ra'yi amni ama ra'yi maxaan ku dib u dhiska dalka aan ka hadlaynaa oo dowladnimada Soomaaliya jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya halkii ay ku curatay oo ku bilaabatay ayaaba halkan ah. Taasi waa qodob. Qodob kale madaxweyne Ismaaciil wax badan ayaan saaka aan ka wada hadalnay oo labada masaalixda labada dal ay ugu horeeyaan uguna waaweyn yihiin iyo taxadiyaadka ama challengeska gobolkeena gobol ahaan noo haysto sidii aan hal dhinac uga soo wada jeesan lahayn oo ra'yi uga qabi lahayn, haddii ay tahay arrimaha amniga iyo haddii ay tahay isku milanka ama isdhexgalka dhaqaalaha iyo arrimihiisa iyo hay-adaha regionalka ay naga dhexeeyo sadooda sidaan waxayn lahayn. Inahaas aan isku soo qaadnay oo dhanna waa un isku mawaaqif awalna waaban ka ahayn, laakiin is-xusuusin iyo cusboonaysiin unbay ahayd mooyaane. Mar aan ku kala ra'yi duwanin amuuraas oo dhan ma jirin. Marka walaalkay inahaas aan ka wada hadlay isku meel ayaanan ka wada taagannahay. Amaasanta amaasanta Jabuuti iyo Soomaali de taariikh waxaa la yiraahdaa dadka Soomaalida xikmad waxaa jirta tiraahdo waxaa naga dhexeeyo waxaan birina goyn biyana aanay meyrin. Marka annaga iyo Soomaaliya iyo jamhuuriyadda Soomaaliya jamhuuriyadda Jabuuti wax ka dhexeeya xiriir ka dhexeeyo waa sidaa weligii.
هذا عالم كان كنا الله أب أند داونز كور يهوس واسك جيرانه ممرك قاركود أفكار وحيابه أنكر الدوانا كرتوا يدعى كرتها لكن إصلاحانشها يو سلحة وشذا يو إسك محوها وجبوتي سومالي واسيداو وبينا ما ميران بيرنا ما جويسو وحكد حي مركو حنا قد حيا ماشى سيجوجان وحكله وجالنجس كأم التحديات كسبب حية سيدي أن أو أدرس كرينا وأن أو ذو وجهناهم ويوحى لقاه الله موياني ساحبتي نمو أمام حوها وحكله ديره قطديره لقاه الله بجرا ويجر تأورين usoo dhawow qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Telecom kugu sameysay adeegyada internetka qiimo dhimista maalinlaha ee ku sameysay shirkadda Telecom ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ku shubo 1 dollar oo hel 1 GB iyo bad data qiimo dhimista todobaadlaha ah ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ku shubo 1 dollar oo hel 3 GB oo data qiimo dhimista ballaaran ee billaha ah ku shubo 3 dollar oo hel 8 GB oo data ku shubo 5 dollar oo hel 25 GB oo data ku shubo 10 dollar oo hel 50 GB oo data ku shubo 15 dollar oo hel 130 GB oo data ku shubo 20 dollar oo hel internet aan xadidneyn adigoo isticmaalaya muddo bil ah garaac dollar xidig 885 gees ama shilinka xidig 225 gees ka faa'iideeyso qiimo dhimista ballaaran ee ku sameysay shirkadda Telecom tayawa Telecom